TV-ga caalamiga ah Star TV ayaa ku galay xaalada ba ku nool magaalada Burco maalintii shalay ahaa saddex caruurtiisa kamid ah u geeriyeen xanuunka shuban biyoodka halka aabihii isbitaalka weyn ee magaalada Burco u yaalo aabahan iyo uray si gaar ah la yeelanay xanuunka shuban biyoodka u dhalishay nadaafad darro kaga timi xeerarka magaalada Burco uu la dirsiyay sidoo kale waxa uu eedeymo kulan loo soo jeediyay golaha deegaanka Burco oo uu horkacayo maayirka magaalada Burco maayir maxamed muraad waxana hadaladiisi kamid ah sidatan maxamed raxiin oo ku dhawaa walaalo marka ugu horeysay ilaahay baa mahadde labaadka idinkan idin mahad celinaya gurigaygu igu soo booqday igu yimid markii aad dhaawacayga aragteen marka ugu horeysa ubadkan ilaahay baa markii horeysay imkan isaga ba qaatay saddex ayaa laba garantay walaalo saddex ayaa laba garantay waxa jiray 2 bilood iyo 10 habeen midna waxa jiray 4 sanadood midna 7 sanadood buu jiray mid jiray cid kale oo famigaayo hadda isbitaalka u taala xanuunka ha abahay baa yaalay imka abahay baa u yaalay hani imka ka imid sagina aad buu ladan yahay aad buu ladan yahay waxaan marka ugu horeysa aan halkan ka sheegaya gudaha deegaanka marka ugu horeysa iyaga hawshoodi gabay ina muraad waa madaxa ugu sareeya meel kale oo la taabtay ma jirto waanu nimid abaara jiray halkaas baqti lagu qalaayay xarigta internet jirta waa aragtan waxaan ku nir wax ka qabo aniga iyo laba caaqil qiyaamaha walaal soo qalada wuxuu lagu yiri waxba ka qaban maayo aniga iyo laba caaqil waxba ka qaban maayo buuri waayahay halkaasaanu taayir ku sudnay xaafadan isu soo saaray xogoyo aniga u xiray maxaa dadka isugu soo keenaysaa buuri uga hadlaysa xaaladaada wuxuu jiraa tan baanaan arkaa iyo mid ka daran ma hadaa idinku isleedihiin caruurihiini ameerika geysin ilaahay aniga ii keenay u jira waanu joogaa taa intaasaan kaga baxaya labaadka waxaanu mahad celinayaa nimanka gurmad walaalo oo markiiba xaaladeeda markay arkeen isoo gurmaday si wacan ayla shaqeeyey walaalaanana ayla shaqeynaya idinkiina saxaafadina waa mahadsantihiin bulshada Burco waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanku imika halka ayaa yaale dhul baanu safaynnay waxbaanu safaynna golaha deegaanku horaa wuxuu ka qaban lahaydeen markaanu idin nimid wixii jiray intaanay waxa laba imanin ayaa xanuunna waa laga hortagaya lagama daba tagadi golaha bulshadana waxaan ugu baaqayaa de qof walba waad aragtaa xaaladda in ilaahay baana dee in awlsan aan ka dalbaya wixii bukana ilaahay inuu shaafiyo ummadda islaam yaasir abdullahi kaan telefishinka caalamiga star tv magaalada burco